Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saddex boqol oo milyan oo biyaha ragga 24 saacadood sidee loo sameystaa ama ninku sidee buu sameeyaa? 24 saacadood biyaha ragga waa la sameeyaa ama 24 saacadood ba biyaha ragga waa la sameeyaa? Waa arrinta aynu kaga duwannahay ama raggu ay kaga duwan yihiin haweenka. Haweenka iyaga biyahooda lama sameeyo, ee ugxan bay ku dhashaan, ugxantaas ayay markaas ay manaafacaysadaan oo taranka iyo dhalmada ay u isticmaalaan, oo ugxan cayiman ayay ku dhashaan haweenku ee iyaga lama sameeyo 24 saacadoodba. Laakiin biyaha ragga waa la sameeyaa 24 saacadoodba, se laakiin tirada la sameynayo ayaa kala duwan. 200 ilaa 300 oo milyan ayaa lagu qiyaasaa in la sameeyo 24 saacadoodba. Waxaa markaa jirta sameynta la sameynaya waxay ku xidhan tahay saddex shay. Saddexda ninku haddii uu ku fiican yahay ama saddexdan arrimood ninku haddii ay u wanaagsan yihiin, waa la gaarsiin karaa in 300 milyan la sameeyo 24 saacadoodba unugyada taranka ragga in la sameeyo, se laakiin saddexdani haddii marka ay ka kala dhantaalan yihiin way adag tahay tirada intaa leeg in la sameeyo. Waxaa jirta samaysanka biyaha ninku kuma xidhna inaad markaas galmada aad joogtayse iyo inaanad joogtayn, laakiin saddexdan bay ku xidhan yihiin aynu tilmaami doono. Saddexdani waxa weeyaan: marka koowaad waa life style-kaaga ama food consumption-ka, waxa la yidhaahdo sida ay kuu tahay. Maxaad cuntadaad cuntaa waa mid nooc maa. Cuntadaad isticmaashaa haddii ay tahay cunto well diet-a, haddii ay tahay cunto balansigeeda faytamiinada iyo macdanaha ku jira ay fiican yihiin, haddii aad cunto nutrition-keedu uu wanaagsan yahay, biyahaaga 24 saacadood la sameynayo inay 300 milyan gaadhaan ayaa suuragala. Waa haddii cuntada aad qaadato ay tahay cunto fiican oo markaas wanaagsan caafimaad ahaan iyo balansi ahaanba. Caafimaad ahaan iyo balansi ahaan maxay uga jeednaa? Yacnii cuntada aad qaadanaysa nafaqadeedu inay fiican tahay, laakiin xaddiga aad ka qaadanaysaa inuu yahay xaddi sidoo kale macquula oo aanay dhibaato ka imanaynin. Cuntooyinka nafaqooyinku ay ku badan yihiin qaar baa haddii si saa'ida aad u qaadato iyaga qudhooda dhibaato ay ka samaysantaa oo dhibaato ay ka bilaabantaa. Marka waa in balansigaagu reculate garaysan yahay oo cuntada qaadanayso. Tusaale ahaan oo kale, hilib baa isticmaashaa. Hilibku waa inaanu noqonin over consumption ama waa inaanu xaddaaf ahaanin. Hadduu xaddaaf ahaado xanuuno ayaa ka dhalanaya. Arrintaasi waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waa daily activities, waa sida maalinlaha shaqooyinkaad u qabato iyo xarakaadka aad samayso iyo jadwalka kuu dejisan. Daily activity-ga waxaa hoos imanaya maalintii waxa aad qabato iyo habeenkii inta aad ka seexato ayaa daily activity-ga hoos imanaya. Haddii taasina ay kuu jadwalkaasina uu kuu wanaagsan yahay oo iska jadwalka noloshaadu uu saxsan yahay, maalintiina si fiican aad u shaqayso, xilli aad ka seexato, xilli aad ka orodo, xilli aad ka shaqaysato, xilli maskaxda waqti aad siiso, xilli jidhka waqti aad siiso, hadday sidaa kugu kala habaysan yihiin habeenkiina 8 saacadood oo aad seexato, in biyahaaga 300 milyan la sameeyo ayaa suuragalnimadoodu aad iyo aad u badantay. Arrinta kale ee ugu muhiimsani waxa weeyaan waa your health, caafimaadkaagu sida uu yahay. Caafimaadkaagu matay qof caafimaad qaba, ma xanuuno ayaa kugu jira, ma xanuuno ayaa la nooshay, ma xanuuno ayaa la socotaa, oo waxa tahay qof bukaan socda, mise jirkaagu xanuun ayuu xor ka yahay? Haddii aad caafimaad qabto oo aanad xanuuno kugu jirin ama aanad xanuuno hiddo u lahayn ama aanay jirkaaga wax xanuuni aanay haba yaraatee ku jirin, in la sameeyo 300 milyan oo
unugyada taranka ayaa suuragalnimadeedu ay aad u badan tahay marka saddexdaas marxaladood ayaa waxay ku xiran tahay in lagu sameeyo biyahaas oo dabeytana unugyadaas taranka ee 300 milyan ah ee shafriyalaha taki saacadoodba intaas ku soo urunayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.